لكن waxaan rabaa inaan ku bilaawdo inaan u hambalyeeyo walaalaheena heshiiska ay gaareen reer Soomaaliland khiyaarta kumetasha dawladda dhexe bogaadin iyo hambalyo iyo runtii bisayl waa ugu hambalyeeyneena waxayna dhiiri gelinaysaa arintaas geedi socodka nabadda iyo maxay ahaato qabsoomidda doorashooyinka intaas markaan ka gudbo waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo gabadheena ahalkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadka Soomaaliyeed ikraam xaqiiqo ma hayno laakiin warka yaalla inay la dilay waxaan leenahay Allah u naxariisto sabir iyo Allah naga siiyo runtii ma astaahilin in la dilo gabar Soomaaliyeed wax baratay u soo banbaxday inay qarankeeda iyo dadkeeda u shaqeyso waajib ahayd in la ilaaliyo nafteeda iyo sharafkeeda in ay ka mudato hay'addii ay ka shaqeynaysay ama cid xiriir la leh ama si kastaba inay nafteeda weyso runtii wax aad iyo aad looga xumaado waaye waana arrin runtii aan la aqbali karin aad iyo aad u fool xun muujinaysana mas-uuliyad darro aad iyo aad u weyn marka waxaan leenahay gabadhaas waa inay cadaalad heshaa waa in ma taqaanaa cidii mas-uulka ka ahayd la hor keenaa cadaaladda intaas waxaan rabaa inaan sii raaciyo qofka hay-adaha amniga u shaqeeya hadduusan nabad helin qof kalena nabad ma helaayo marka dadka Soomaaliyeedna sida uga dhidhinyaa ku mahadsan yihiin maxay ahaato hooyada gabadhaas oo iyadana runtii dadaal badan bixisay iyadana aad iyo aad u mahadsan tahay kama harin waa u istaagtay waana arrin aad iyo aad u wanaagsan waana ku bogaadinaynaa dadaalkaas waana garab taaganna waxaan rabaa inaan uga gudbo khilaafaadka ka dhashay arintaas oo keenay xaalad xasilooni la'aan iyo walwal dadka Soomaaliyeed soo waajahday khilaafkaasoo maanta keenay hay-adihii amniga inay aysan wada shaqeynaynin iyadoo baahi badan loo qabo hay-adaha amniga inay ahaadaan xilliga ugu shaqada badan yihiin maadaama lagu jiro xilli doorasho marka dowladnimada waxaa sal u ah sharciga haddaan sharciga la ilaalinna oo qof la arkaba sida uu rabo ka yeelo dowladnimada meesha waa ka baxaysaa waxaan wada ognahay wixii la soo maray burbur iyo dagaal sokeeya iyo waxa la haaya hadda inta marxalo ay soo mareen iyo dadaalka la geliyey iyo maanta waxa la filayay runtii waxaan leenahay nasiib darro waaye khilaafka maanta u dhexeeya madaxweynaha iyo wasaaraha waxauna aada u niyad jabinayaa dadka Soomaaliyeed oo rajada ka qaba dowladnimadu inay hore usii socoto iyo dadka jecel Soomaalida oo taageera oo 30 sano lasoo dhaafay garab taagnay filayay Soomaalidu inay mataqaanaa cagahooda ku istaagaan dowladnimadu baahdo meel walba gaarto qof walba uu dareemo nabad iyo sharaf iyo xurriyad iyo cadaalad maanta waxay ahayd maalin loo socdo doorasho loo soo maray dhibaatooyin fara badan kadibna lagu heshiiyey doorashadu inay dhacdo marka intaas niyad jabkaas kaliya maaha waxay caqabad ku tahay khilaafkan wuxuu caqabad ku yahay qabsoomidda doorashooyinka oo kullama ay sii daahaan ay soo bixi karaan dhibaatooyin cusub oo keeni kara doorashooyinku inaysan qabsoomin ama u qabsoomin sida loogu talagalay marka waxaan leenahay madaxda qaranka mas-uuliyad weyna idin saaran waxaa laga fiiriyaa qofka madaxda ah meesha wax ku dhameeyo ku gabagabeyna dagaal iyo khilaaf ee ku gabagabeeya inaad gacmaha isqabsatiin khilaafkiina xallisatiin doorashadana sida loogu talagalay u socoto dhinaceenna waxaan diyaar u nahay
وحكست أوكيني كرا إسفهم إسو تنازل iyo in ma taqaan hay'adaha amniga iyo hay'adaha qaranka oo dhan ay wada shaqeeyaan si doorashooyinka u qabsoomaan waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano waxaan rabaa inaan uga gudbo khilaaf ka soo jira gobollada qaar waxay ku mashquulsan yihiin inay iska difaacaan al-shabaab sida maxaan ku yiraahdaa gobollada dhexe oo runtii dagaalo culus ay ka dhaceen waxaan ugu hambalyeynayaa reer galmudug سيدا ضد نماذا له أيوه هرتجان الشباب يا القاعدة ويسجع عبيان تذكر كل دنتي الله نحرسته قوة دعوة الله عافيه أنا وأنا وحواج من وقع أنا جرب سينه مدت كاسو استاجي هنا إسكح رايان الشباب يا القاعدة سيدا صوكا لو حنكو أمانة هنا دولة جبلات كبوتلان سيدا أوجا قيب قاتن وقعن أسيان ولا له ده رجال مدوك أيقنا وكو أمانة هنا halkaas waxaan rabaa inaan ugu gudbo Hirshabeelle oo liiskii la soo saaray iyadoo khilaafaadkan ay jiraan iyadoo waxaan isleenaa wiidii diil aad u fiican waayo waa ku amaaneyna waliba liiskan oo muuqda inuu ka duwan yahay liisaska kale oo u muuqato dad badan oo mudnaay inay ka qayb qaataan doorashooyinka in fursad la siiyay waana tan baahida loo qabo qof walba Soomaali inuu dareemo in uu heli karo xaqiisa ku aadan doorashooyinka waxaan u rajaynaynaa inay sida ugu fiican ugu soo dhamaadaan iyagana waxaan rabaa marka inaan u soo gudbo dadka Soomaaliyeed waa dad baahi badan u qaba dowladnimo hana qaada dhuruuf badan ugu soo safray maanta khilaafaadkan jira waxaa loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliya ha naqdo maxay ahaato siyaasiyiinta ha naqdaano dhaqanka ha naqdaano culimada diinka ha naqdaano dhalinyarada ha naqdaano haweenka inay ka qayb qaataan sidii loogu joojilahay meeshiisa loona helilahay xal waara wax la isku haayo oo weyn oo meeshan yaali kara ma jiraan dawladda waqtigeedu waa dhamaaday waxa loo socdo waa doorashooyin meel la isku qabsada lama joogo marka waxaa la rabaa aqalku inuu shaqeeyo oo carada laga noqdo laga fikiro danta qaranka laga fikiro dadka Soomaaliyeed ee baahida u qaba nabad iyo horumar waxaan wada ognahay 19kii dadkii qaxawli ka maqan dalka marka maanta haddana hooyo ama canug Soomaaliyeed ama odo Soomaaliyeed inuu dib u qaxo arin marnaba la aqbali kara ma aha waxayna muujinaysaa inaanan bislaanin ka faa'iideysanay 30 sano la soo dhaafay marka inaad saxanta inaad khaldanta macna sameynayso waxa macnaha sameynaya waxa waaye xal in la helo oo dowladnimadu hore u socoto oo dhiig muslim iyo dhiig walaal uusan daadanin oo qof uusan dhibaatoonin waxa wada ogtihiin qofka aan heli karin ma taqaana qadadiis ama cashadiisa marka gurigiisa uu ka qaxo waxa uu la kulmi karaa aad garan kartid marka dadku waa dhiban yihiin culaysku waa farabadan yahay meel waxa ka hayaa al-shabaab meelna de xaaladu waa sidan marka waxa kaliya oo aan rabno inaan ugu dambeyntii ku baaqno waxa waaye mushkiladan waxay ku xalismi kartaa in doorashooyinka hore loo wado oo ay socdaan una socdaan si wanaagsan habsameela runtii doorasho kasta waxa la rabaa inay ka ficnaato doorashadii ka horeysay marka maamul goboleedyada waxaan rabnaa inay dhiiradaan hore u socdaan fursad siyaan dadka Soomaaliyeed ee raba inay doorashada ka qayb qaataan aad iyo aad u mahadsantiin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh